هوين إذا أقاسمها قد كا وسارد مدحتوية الصومال للمرو خطرة حتشي غير إيو أقاسمها النافضة نور محمد النور أي شهاد وشرف قدونسيي قار كمدا مسؤولين تهايد هانديكاب وربحين أمور تاسي كسابسان وحا كدياريي ردوان عيديد إسماعيل أكيد مدش الشهادة لغو قدونسيني مدحدة هايد Handicap International oo Soomaaliland kala shaqeysa arrimaha daryeelka iyo horumarinta bulshada naafada ah ayaa ka qabsoontay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyadoo dalada naafada Soomaaliland ay shahaadadan ugu tala gashay inay ku dhiirigeliso hay'adda Handicap International mas'uuliyiinta Soomaaliland ku sugan gudoomiyaha dalada naafada Soomaaliland Murwo Nuure Maxamuud Nuur ayaa tilmaam ka bixisay ujeedada ay shahaadadan ugu tala galeen maxay ahayd agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada marwax khatra haajigeed oo run ahaantii maxay ahayd dumarnimana igu la shaqeysa maxay ahayd si wanaagsan oo aan mug iyo miisaan leh wax noola qabata run ahaantii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxyaabo fara badan uu ka qabtay dhinaca naafada guud ahaan haday tahay shaqaaleysiinta haday tahay maxay ahayd miisaaniyadda qaranka oo ay ku jirto daladu maxay ahayd waxa kamid ah oo kale wheelchairro iyo baaskiilado sanad walba maalinta National Disability Day-ga ay madaxtooyadu gudoonsiiso dadka naafada ah waxaan oran karaa intii xukuumadaha Soomaaliland ay jireen waa xukuumadii ugu dhagaha nuglayd dadka naafada ah iyo waxqabadkeeda hay'adda Handicap International maxay ahayd oo iyaguna ah hay'adda kaliya ee nooga soo baxday hay'adihii hadday UN yihiin iyo hadday international yihiinba Murwo Khadra Haaji Geed agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland ayaa sharaxaad ka bixisay qorshayaasha xukuumadda talada haysa ee lagu garab istaagayo bulshada naafada ah halka waxaan ku gudoonsiinaynaa shahaado sharaf ay dalada qaranka ee SNDF ururka naafada oo ay Nuur Masuul ka tahay ay u soo sameeyeen shahaado sharaf ay ku maamusayaan hay'adan Handicap International ee shaqeyntooda wanaagsan ay la shaqeynayeen taasoo anaguna aad iyo aad ugu bogaadinayno anan ku soo dhaweynayno aanu leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin iyo ururkan soo sameeyay shahaado waxaan leenahay waxqabadkiina halkaa ka sii wada anaguna hareerahan mar walba taaganahay annagoo ballanqaadyadii madaxweynaha aanu fulinayno wax badanna dalada loo qabtay oo sanad walba loogu daro iminka kontan qof oo naafa sanadkiiba loogu daro ballanqaadkii madaxweynaha arrintaasina ay fushay sarkaal u hadlayay hay'adda Handicap International ayaa mas'uuliyiinta xukuumadda iyo dalada naafada Soomaaliland uga mahadnaqay shahaadadan ay ku dhiirigelinayaan shaqada ay u qabtaan dadka naafada ah ee Soomaaliland ku sugan runtiina shahaadadan annaga waxa noo tahay waxa weeyaan farxad aad u weyn inaanu helno hawsha aanu qabanaynay inaanu ku helno shahaadada waxa weeyaan dhiirigelinta ah runtii Handicap International waa hay'adii ugu horreeyay ee waddanka yimiday waxa weeyaan 2019kii markaynu waddanka ku soo noqonay ilaa imika way shaqeynaysa arrimaha naafadoon xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa soo dhaweeyay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland ee ka qaybgalaya tartanka ciyaaraha gobollada Soomaaliland ee lagu wado inuu ka bilaabmo garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland wasiir ku-xigeenka Gaashaandhigga iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxa ay si diirran magaalada Hargeysa ugu soo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta ee gobolka Sanaag uga qaybgalaysa tartanka ciyaaraha gobollada kubadda cagta ee maalinta Khamiista ka bilaabmaya magaalada Hargeysa kulanka ay ku soo dhaweeyeen ciyaartoyga gobolka Sanaag ee mas'uuliyiintaasi ayaa waxaa la isku wadaarsaday hadallo soo dhaweyn iyo waliba tusaaleyn isugu jira oo mas'uuliyiintu ay jeediyeen isla markaana waxaa ka mahadceliyay soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiinta iyagu horkacayay naadiga tartanka ciyaaraha gobollada ee gobolka Sanaag waxaan idin leenahay ku soo dhawaada soo dhaweyn wanaagsan tartanka ciyaaraha ee gobollada waa inay ka go'an tahay dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland inay kobciso dhallinyarada sidaa awoodeed waa waqtiga aad arkaysaan loo qabtay wareegii labaad ee ciyaaraha insha allah waxaanu dirsaynaa si aad kii hore ugu soo baxdeen inaa kan noogu soo baxdaan waxaa kaloo halkan ilaa maanta waa soo raagteen waxaa nala socday oo shir yeeshay
وزير جو الفافنتا إسمان عبد الله السحديد جول كسرى جو بسوق بوريج إلا بعد إعلانها ترتك يعني جو بلاد الدلك تبريد سومالان ومعنى تبريتا كفر من دونا استاديوم هرجيسا وحن جو بالكسرى جو رجينا الناس دي أي خربة جو جول يستم كوب خرة وريجنا أي كالسوني ده لوك تود بسوق جارين إن السنة كنا كوب كوب قاعد دونان هدي إلى هاي كديجو oo ay noqoto in ay lubadina wa ku rajo weynahay iyo mar walba ciyaar wanaagsan oo hufan oo suucan loo daadiyay baa ino balana waxaanu ku idin ku rajo weynahay in aan si hufnaan uga soo bixi doontaan ee ciyaaraha gobolka ee waana laydi diyaar ee salaadinta wasiiradii iyo intii gobolka ka koobnayd oo dhan ilaa iyo saakan halayay ku sugeynay ilaahay waxaan leenahay go'shayn hayna raacsiyo kala dambeyn أخيار نمو إذا بتلي نكوغا كوين كوبيو غادان ساسا ملاهي دينك غبرينا قدقا أباراها إهير غران أيا كور بحيي راشنكا معاومة ذا إيه لغو ودو إن أي جارسيان ديگان نظا أبارتو أي ساميسي باريغا السومالي لان gudiga abaaraha heer qaran ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in raashin gaadhaya ilaa 2500 oo tan oo mucaawimo ay u kala direen dadka abaaruhu ay ku dhuteen ku dhaqan deegaanada gobolada dhinaca bari ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Sheikh Cabdiraxmaan Ahmed Cabdi oo ka soo gudiga abaaraha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay raashigaasi ay ugu tala galeen ilaa 2700 oo qoys oo ku kala dhaqan gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saaxil gudahan markan halkan waxa ka tilmaamo burco waxaan u sii deynay 3500 oo qoys ood weyn waxaan u sii deynay 1600 oo qoys waxaan u sii deynay warwar iyo qorlugud 1200 ayaynaba 2000 qoys baan u sii deynay laas aanood xudun iyo talaax waxaan u sii deynay 4500 oo qoys saaxil waxaan u sii deynay 5500 oo qoys dar buluq waxaan u sii deynay 1000 qoys oo garoojo raacsan waxaan u sii deynay ceelaf weyn 3600 oo qoys gar adag 2000 oo qoys gobolka baran oo baran iyo dhahar iyo ilaa laas qoray ilaa xingalool isugu jira waxaan u sii deynay 6000 oo qoys oo ku ugu dambeeyay in ku caawo baxaya laas qoray waxaan u saaray dooni baan u saaray inteedii oo ma 900 oo qoys fayska hore qaybta hore waxaan ugu harsanood kaliya ergaabo oo maati aan wali baabuurteeda imanin iyo buu hoole oo aan wali loo harin guud ahaan tirada haddaan sii deynay waa 2300 oo qoys baan sii deynay oo ka saaray sooka oo aan rashigooda u dirnay fayska hore ilaa 5000 oo qoys baan markaa noo harsan waxaan insha Allah bilaabi doonaa dhawaan hadii ilaahay ka dhigo raashin kasi mucaawima ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay raashin ay dowladda Tugrigu ay ku caawisay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca kalena maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo ay helayaan maamulka ciyaaraha gobolka Saaxil ayaa maanta sii sagootiyay ciyaartooyga kubadda cagta iyo ciyaaraha kala duwan ee gobolka Saaxil uga qayb qaadan doonta tanada ciyaaraha lagu qabanayo caasimadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa mas'uuliyiinta iyo maamulka ciyaaraha ayaa waxa ay ka warramay ciyaartooyga iyo kartida faraha badan iyo dadaalka loo galay sanadkan inay filayaan inay guuleysto oo ay doonaan gudoomiyaha gobolka oo ah nin dhalinyaro ah imiga muddo laba bilood ah waxay ku tababaranayeen ciyaartoygu way xaraysnaayeen gobolkay ku tababaranayeen kontarka qofa waa orodo iyo basket iyo cag aan kala u mahadnaqayaa siduwaha ciyaaraha oo maanta soo diyaariyey dhammaan intii ay ka koobnaayeen yani xulka gobolka Saaxil oo anwaac badan isugu jira madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in aad iyo aad ciyaarahan in maanta lagu qabanayo in magaalada Hargeysa ka bilaabi doona Baritoole insha Allah ay ugu horeeyaan gobolka Saaxil iyo Haysima ugu horeeyaan insha Allah ciyaaraha in ciyaartooyga gobolka Saaxil kalsooni weyn baan ku qabaa siday maanta u dhiiran yihiin insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa sidoo kalena qaar ciyaartooyga ka mid ah ayaa iyaguna muujiyay dareenkooda isla markaasina ay ka muuqatay kalsooni fara badan ciyaartooyga hawshaydii waa gudanayna waa ku dadaalnaa sidii guul iyo gobolnimo aan gobolka nagu soo helaan insha Allah bismillaahi kariim dhammaantood waxaan leenahay gobollada Soomaaliland way ii soo socnaa
وكسر بحنا قبل كهيج ساحل كرام هذا سكوك كان كنا أودي إن شاء الله بدون أكل وصبر نجتونا أنا وارتيهان ورت السنة كان ديار بانو نهاي عاد بانو ديار سنة متفشين كهيج هو غير العادي ما دام ألك وحكم وضع إنما بدن أوفر فرعون وكيو ركتي ونعسن ووح بالوضع عن لهين أنت دمنا إن شاء الله تعالى ونقولد ذلك سدو إن لصوح الله إنما ونعسن وطيلة عبد السلام حريم الشيخ عثمان تيفي غرنكا سومالي لان بربيرا وزير كحجينكا وزارة قاشان ديقة سومالي لان أقاسمها قودة وزارة دور فافنتا الله تليها مدحوينها دين عور باهنتا أيامانتا كقيب قلي كولان لقاها الله يوهر مركا دليرا دا سومالي لان شيكا دور كاسي وحاينوها يا حمسة قرباني kulan kan oo soo qabanqaabiyeen ururka samafalka wadaniga ah ee Sodra ayaa waxa uu jeedadiisu ahayd sidii horumarinta mustaqbalka dhalinyarada ay isaga kaashan lahaayeen isla markaana dhalinyaradu ay u noqon lahaayeen kuwa ka qayb qaata dadaalka iyo horumarinta dalka ka socda mas'uuliyiinta kala duwaneed ee halkaas ka hadashay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa afriin ugu dhiga diraya qaybaha kala duwan ee bulshada oo ugu horeeyso qanacsatay waxaan maqlayna 20 sano u dambeeyay idinkoo إلى آخره نسيه وحياه بنا ذلك وقتي هذا واحد مغلى نادي كله تعرفينا ذلك هو ذلك يني نمعت على ذل نمعت هو تعالى وارن إلى هاي القفة وجريسيوم بقرن كلا وأنا بقول حكي بدار نير دون سنة تعرفته ما بدي كل يتوانك إلى إلى كيسوك أنا واحد تعرف من يقول يحنا كون قبل أيام من قبل سنين أيوة ما أنت روا تانا وحنا قلت له بقوله أرضي عن في قية شامعدي عم كبيه له تقال يوركي سوى استعجل يعني ما دام يبغى الحسن أو يسكر فاس الناس من يجي oo si tabaruc ah inuu shaqeynayeen oo dadkii u shaqeynayeen waliba ardayda Soomaaliland ay tahay ee kamidka tihiin inay ka bixiyaan fiil jaamacadaha idinkuna waxaan jeclahay inay intaas daqiiqadaha aad joogteen aad u sabri doontaan aad baan axmed ugu mahadcelinayaa ilaahay waxaan leeyahay inuu miisaanka xasanaadka tabaruca faraha badan ee uu geliyey ardayda inuu ilaahay ka siiyo xisbiga kulmiye siyaasadda waa ka furay 25 jir baa la keenay inay dhalinyaradu ka qayb qaadato wataa dhalinyaro fara badan ka qayb gashay khasabna maaha dhalinyaro dhammaan siyaasadda ka qayb gashaayeen jaalisku waxa weeye qof inuu xaq u leeyahay inuu helo access u leeyahay siyaasaddii oo uu warna ku helo talana ku bixin karo waxna ku dhaliili karo marka jamcaawiyiinta wax ku qabtaan miyiga gudaha ee waa uu isku dhanaa waa uu wixii aanu dhalinaynaa ama badan maana badanna أحمد الوديع قلتهم هاي مدار العام ما رسي يصب بشوفة إن كوي غاية كسجدة إن أمتقل قال أنه حرمكة زمالان مدار ويدو لحتفلو بذيرادو هيا أوين كرياشي تركا هيا بقوان هير تلمو يهير تربع ووهي بيو كسي حقودي حرمكة كرنكينا يديغيا بدون كرنكينا يديغيسا ilaa kale oo qoysu bi ku bixinti marka haysa ay u himeeyna inuu ku garab istaageyna idin ku bixinta qoran doontaan dhalinyarada reer Soomaaliland oo go'an mustaqbalka maanta qarankeenna uu maanta sugayaa waxa dawladda daawanaya inay idin horumarka qarankeenna iyo maadaama hantida ugu qarankeenna ay dhalinyarada tahay inay idin maskaxdeenna fiican u soo jeedisaan Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar telefishinka qaranka Soomaaliland Hargeysa magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagaga arisanayo sidii wax loogu qaban lahaa ardayda aragoodu aanu wanaagsaneyn ee dugsiyada waxbarashada dhigata warbixinta murtaasi ku saabsan waxay noo haya Xasan Maxamed Muuse kan ayaa lagaga arisanayay sidii loo ogaan lahaa ardayda araga ay dhibaato ka haysatay ku jira dugsiyada hoose dhexe ee dalka waxana kulankaasi ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah macallimiinta iskuulada hoose dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana la isaga xogal wareystay sidii ay macallimiintu la shaqeyn lahaayeen ururada fulinaya hawshan lagu ogaanayo ardayda aragooda daciifka yahay ee awooda dhaqaale aan u saamixin tagida goobaha caafimaadka dhinaca araga oo gooreynkaasi waxa ka hadlay Jimcaan Yuusuf Maxamed oo ka mid ah maamulka caafimaadka
ee isbitaalka Manhal iyo sidoo kale Umar Aadan oo isaguna ka socday ururka Somaliland Organization in Malmo Sweden iyo sidoo kale Marwo Alina oo iyaduna ka socotay ururka Somaliland Organization in Malmo ee dalkaasi Sweden waxaana tilmaameen hawshan iyo sidoo kale ahmiyadda iyo faa'iidada ballaaran ee ay u leedahay ardayda araga daciifka ka ee dugsiyada hoose dhexe wax ka barata la soo kaashaday waa indhihi ee ardaydu waxay gacanta suubiye kaga dhirga waa waxa qabsatay horumar waa waxa qabsatay marka intay naga maqan waxaanu ka hawl galay inaynu helo iskaashiga spiceiga Sweden iyo Esperdena insha Allah Somali community Somaliland community ga efficient for all waxa la soo garabsaday intay inaan inagu buuxin kareen in la buuxiyaan oo ah ilmaha inuu heli karo glass heli karo hadda shaqadu way bilaabantay kar waa sample maaha asalkii maaha waa sample een waxa ay seen way bixiyeen laakiin waxay noogaano kale arurtu inay daryeel indhooda noocyad gooniya u baahayeen ama muraayad nooc gooniya u baahayeen bay noogaanay intaana insha Allah ma hakarin waa laga wada shaqeyn doona waxaan nahay macnihii xubna ka tirsan ururka Somaliland Organization in Malmo oo ah gobolka Koonfurta xigeen Sweden in marka si wax loo fuliyo waa inuu jiraa urur kale gudaha aniga kala shaqeynaya waayo anigu halkan ma joogi karno wixii haday sanad soconayaan ama lix bilood soconayaan waxa loo baahan yahay urur local oo nala shaqeeya salaajiga markii aanu baahida isla eegnay Manhal shaqaalaheeda waxaan safahnay inay jirto macnihi baahi badan oo xagga caruurta ah oo maxalan aan deecidi aragooda baarin oo ay fasalku iska fadhiyaan macnihi lama garan qofkii ma araga dhowa dhibaatsan mise ka fog markii aan isla fahanay baahida jirta waxa aanu ka dalbanay dhaqaale kaalmo dhaqaale ur iswedisha oo leh forum seed Soomaaliland shayga anaga markaan nala nagu waajibay waxa weeyaan inaanu qabano wax dadka wax u taraya project seed to learn is as they have told you before a project that is sponsored by forum seed and we are two partners in this project we are the Manhal hospital and the Somaliland organization in Malmo gudoomiyaha degmada Ibrahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa degmadaasi ka bilaabay hawlgal uu ku baneynayo qaar ka mid ah jidadka degmadaasi Cabdi Almis ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya gudoomiyaha degmada Koodbuur Mawlid Kaysa Maxamed ayaa olole ballaaran ka fuliyay wadada weyn ee halbeelaha waa caasimadda Hargeysa ee leedahay 150ka gaar ahaan xagga ay ka soo bilaabantay galbeedka magaalada Hargeysa ololahan oo dhowrkii maamood ay ugu dambeeyay ka socday magaalada Hargeysa gaar ahaan ee degmada Ibrahim Koodbuur oo qalabka kala duwan ee dawladda hoose halkaasii olole ballaaran lagaga fuliyay ayaa mawlid oo waramay telefishan qaranka waxa uu ka waramay ololahan iyo faa'iidada uu leeyahay degmada Ibrahim Koodbuur isagoo ka hadlayna waxa uu yiri runtii hawlgalkaan wadnaa waxa weeye hawlgalkayga caadiga ah ee aan ummada ugu shaqeynaynay ee wada banaantahay maanta halkan aynu joognaa waxa weeye jidka 150ka jidka 150ku waxa weeye jid weyn oo halbowla oo isku xira wadada Mansuur oo qoyi uga soo baxda ilaa wadada isku xidha weyne buurta kala jaxa ka baxda ama geerashkiina gahay la yiraahdo sida arkaysa runtii carratuulku u socdaa ciiddu way socotaa biyihii rushantu u socdaa rugleedu way socotaa dadweynihii si baanbaan uga shaqeynaa waa gaarkii wadada sidii noogu fogaaynay halkan aynu taaganahay guryaha ka dhisnaa shalayto ilaa alxamdulillah rabbil caalamiin waa gaarkeesa ka sida hawshu socoto si loogu talagalay oo socota insha Allahu ta'ala carratuulkiina uu ku xigaya insha Allahu laamidiina way ku xigaysaa daamurka ahayd waxaan leenahay dadweynaha degan degmada Ibrahim Koodbuur ee wadadan dhinacyadeeda ku ganacsanaya waxaan leenahay walaalayaal waxaan la idin wada waa shaqadiini waa cashuurtii aan idin ka qaadnay waxqabadkeedii weeye walaalayaal sidaa ugeed maadaama wixii aan idin ka qaadnaan wax idin ku qabanayno inaan ku ixtiraantaa shaqaalaha dawladda hoose iyo ciidanka amnigaba iyo qalabka cusub ee tayada leh ee inoo shaqeynayaba inaan ixtiraantaan oo ka agbaydhaan wadada oo wadada u banaysaan geesta kalena waxa xubnaha isugu jira qurba joog iyo dadka muwaadiniinta inta badan danaya wadooyinku inay horumar sameeyaan ayaa ka waramaya dareenkooda iyagoo ku bogaadiyay dowladda hoose gaar ahaan maayarka iyo guddoomiyaha degmada Ibrahim Koodbuur dadaalka iyo dardarta baryahan dambe ay ka wadaan gudaha caasimadda Hargeysa aad baan ka salaamay dadweynaha iyo dowladda hoose aad u shaqeynaya halkan jooga magtay maamulihii Koodbuur Mawlid iyo wariyaasha aad baan salaamay salaanka bacdi wax weyn ma ahay naga dhiman muwaadinimada dalka ninka dalka u dhashay waa dalkiisa u dadaalaa oo wax ka qabtaa oo meeshiisa had iyo jeer baneeya gaariga markuu joojiyo baarkii u baxaa wadada hagaajista wixii dhulka lagu turay inta ka qaadan meel ku ridaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose aad u dadaalaysa oo Cabdi Almis
iyo Cabdigaab Television qaranka Soomaaliland Hargeysa waxa kale oo kamid ah wararka aanu idin hayno xogayaha fulinta dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa mudane Ahmed Maxamed Cabdullaahi Darajo ayaa hoolka shirarka dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku qaabila dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa todobaadkiiba laba ciisho isagoo halkaas kaga dhigaysta baahiyaha ay soo gudbiyaan dadweynuhu ee ku aadan adeegyada ay qabato dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxaana xogayuhu si habsami leh uga jawaabay codsiyadaasi ay u soo gudbiyeen dadweynuhu markuu kulankaasi soo gabagabeeyay u dhaxeeyay xogayaha fulinta dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta waxaana ka warramay kulamadan istabajooga ah oo la yeelanayay muddooyinkii ugu dambeeyay xogayaha fulinta dawladda hoose caasimadda Hargeysa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa mayrka shirka tolay soo saaray amar marti ku sheegiyo in maamul walba dadweynaha lala kulmo anigu sab saanka haya ku qoranay inaan dadweynaha aan hoolka u banayno aan u furno wixii cabasho ay ka cabayaan ay soo jeedaan maanta arbacana waan ugu daray waan la wadaa nugu dhigay maanta kala hadana in dadweynuhu cabashadoodii wixii sabti loo qaban karayna hartan arbacada loo qabto in adeegaas uu adeeg aan ugu talagalnay bulshada caasimada ku nool in wixii cabashaa ama dhul ay ka cabanayaan ama cashuur ay ka cabanayaan ama wado xidhan si loo furla ay ka cabanayaan ama wada u baahan in imanka la sameeyo ay ka cabanayaan inay cabashadooda si toos ay dawladda soo keenaan aniguna waajibkii rasmiga ahaa ee aanu lahay inaan xilka naga saarnaan ka bedelno taasa horta ugu muhiimsan shirarka aanu maamul bedelnaa aan hoolka ugu furno way cabashada inoo keenaan hoolka uu idin furay dadweyne dhammaan caasimada inu furay maayirka maayir ku-xigeenka xoogayaha dhammaantood waxay diyaar u yihiin in cabashooyinka dadweynuhu noocay doonaan ha noqdee in diyaar loo yahay wax allaalii wixii ka qabasho u baahan in si degdeg wax loogu qabto dadweynuhu yaani meelaha ayagoo aan xafiisada iman yaani meelaha ka hadli waana oran waxba nalama qabtiyo in dawladda hoose cidma joogtiyo arrimo badanoo noocaaso inta badan aan maqalno waxaan leenahay waanu joognaa diyaar baanu nahay fulintii diyaar bay u tahay inay xafiisyada fadhiyaan waanu fadhinaa wixii cabasha ee aad doonaysaan in aad waxa laydinka qabto diyaar baanu nahay iyagoo si qumo fiican una soo socdo nolo kaalaya anuguna si midaasanoo fiican u fanaana ayaan wixii cabasha u yeelinaa una qabannaa hadii la helaa Cabdiqaadir Cabdullaahi Nuur Telefishinka Qaranka Soomaaliland Hargeysa wararka naga soo gaaraya gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland waxa ka mid ah haween aad u tiro badan oo buuxdhaafiya xarunta barxadda weyn ee Maana Guest House ee bartamaha magaalada Buurama ayaa waxa ay taageero buuxda oo mugla u fidiyeen garabka toosinta ee xisbiga wadani ee gudoomiyaha uu ka yahay Axmed Muumin Saad waxana haweenkaasi oo taageeradooda mid mid u fidiyay hadalladoodii ka mid ahaa waxaan halkan isugu imanay haddaynu nahay taageeradii Axmed Muumin Saad oonu mar kasta garabkiisa taaganahay iminka iyo mar kalaba inaan maqlanta ilaahay ay naga dhigo annaga uu nagu dafay oo nagu khaldamay taageerada xusbiga wadani aad baan u taageeraynay waan jecelay waana ku aaminaynay isaga u macnay hadduu yahay ciro shalayna waan ahayn maantana waan ahay gudoomi waan ahayn doonaa intaa gurka joogo oo wiiyaaeyaaeyaaeyaae ilaa markii la bilaabayo ilaa markii la dhammaanaysay idaacadda waa laga daawanay adigu markii waa xidhay haweennimada waa furtay ya yacni yaad khaayin khaayin tahay isku cadaynaysa marka waxa weyn ee soomaaliland ma hagaami karta igaa wuxuu ku maahmaahay igaa wuxuu ku maahmaahay wuxuu yidhi calanku yuu la tegin bay ee hawl socda galbeed galbeed bu maraya haddaba niyadda jeji waxaan leeyahay in roo shalay soo leh waxba maad
wararka kale ee soo gaaray studiyaha wararka Soomaaliland waxaa kamid ah kulankan oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee ganacsatada gobolka Togdheer dawladda hoose iyo ururka dawladaha hoose ee Soomaaliland ayaa ujeedadiisu ahay sidii ganacsatada Soomaaliland gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer ay ugu dhiirran lahaayeen maalgelinta bulshada jilicsan ama ardayda jaamacadaha ka baxda si shaqo abuur loogu helo kulankan ayaa waxa ugu horeynba faahfaahin ka bixiyay agaasimaha guud ee ururka dawladaha hoose magaceeda loo soo gaabiyo Algesa Maxamed Cabdi Xaashi Xamari waxaan bulshada ganacsatada ugu baaqay inay ka qayb qaataan mashruucan shaqo abuurka iyo dhiirigelinta ba ah degmada Burco waxa ka hirgalay sida uu ururka forumku ino sheegay mashruucan biogaska oo runtii faa'iido weyn umada u leh iyo maalgelin lagu sameeyay dhalinyarada jaamacadda ka baxday oo wad xasuusataan marta waxay ka mid ahayd priority-gii himilooyinkii waaweynaa ee uu lahaa xukuumadda Soomaaliland ee hoggaaminayo Axmed Maxamed Maxamed Siraayo in la sameeyo shaqo abuur annagoo ka duuleyna taa ayaa dawladaha hoose waxay abuureen mashruucan iyagoo kaashanaya JBLG Aasha Cali Qabilli ayaa iyaduna ka warbixisay waxqabadka ururkan iyo mashaariicaha uu ka hirgeliyay degmada Burco oo maalgashigu kow ka yahay waxaa la doonayaa ganacsatadu iyaguna maal bay hayaan annaguna fikraddii baan lahaynaa maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaama Xoday iyo xogeyaha dawladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa iyaguna soo dhaweeyay talaabadan ee sheegayna ka dawladda hoose ahaan inay ka qayb qaadan doonaan runtii annagu hadaan nahay maamulkii dawladda hoose annaga naga diyaaro naga go'aan inaannu diyaarino dhulkii inaannu diyaarino seeraha iyo wixii la mid ah ganacsatadana waxa looga baahan yahay maalgelintii saadiraadeed dee mashaariicna way ka samaysmaysaa shaqo abuurisan way helaysa dhiirigelin dhalinyaradeennan ama tahriibaysa ama waxyaabaha kale ee maandooriya ku dhacaysana albaab u furmay buu noqonaya cabsaaq faarax cabdillaahi TV-ga qaranka Soomaaliland Burco warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waa nagayntaasi tan iyo intaan isugu iman doono warkan ku xiga hadii Allaah awood leh ogolaado saacadaha soo socda waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinku dhaafaya sidaas ismaqal iyo sarag dambo xiisa leh.